ninka kabtan ayuub ay maanta waxa loogu soo dhaweeyay gaalkacyo si aan horey loo arag wixii hore jannay ahayd. Horta maanta magaaladii gaalkacyo ee caasimadda gobolka mudug soo dhaweyn horey loo arag qof soomaaliyeed ama xilkuu rabaha ama magacuu rabaha lahaadee. Fiidiyowgii waa kane, iladaawo jamaahiirtana shariilaaga ku boobsiyaan meel foga la gaarsiiyo. Gaalkacyo jeneraal ayuub iyo waftigiisii ayaa wacdaro naadir ah dhigay mudug tuulo tuulo iyo magaalo magaalo. Intii ay sii mareen, shacabku waxay waftiga ku qaabileen caleemo qoyan. Markay soo galeen gaalkacyana, jawigu waxa uu noqday mar qurux sidan. Waa safarkii kabtan ayuub kasoo bilowday magaalada Boosaaso ilaa iyo ku yimid inta u dhexeyso caasimadda Puntland ee Garowe, Garowe inta ka dhexeysa ilaa iyo Buu Hoodle, saas u soo jeeray ilaa Puntland. Gaalkacyo maanta waa taasa indhihiina ku aragteen itu soo itaabsay, lama rabo wax la yiri. Sheena xulay qol mugdi kasoo dhaxadlay iyo mid yar oo hargeysa qol lagu xirtay iyo iska dhaaf gobonnimadaan u dhalashay rabtaa. Sideedaba dhinacaan aad adiga haddaad rabto inaad soo aragto dadka Soomaaliyeed oo la sheego ama gobta Soomaaliyeed oo la sheego, dhinacaan soo aad Hiiraan ka bilow Giddi, inta dadna kaama jiro, deegaanna kaama jiro, afna kaama jiro. Soo dhaweyntii gaalkacyo sidaasad u jeedeen u dhacday. Halkaa markay marayso dadku ma kala harin noocyadooda, odayaalaha, rag iyo dumarka, dhalinyarada, aqoon-yahanada. Saasay u dhacday meel kasta meeshii hore ka daran. Hore waxaan u soo aragnay Laascaano iyo Buuho iyo Qardho, Puntland iyo Boosaaso. Maantana waxaan joognaa gaalkacyo mudug. Gaalkacyo mudug waa ana waxaa dheeraa kabtanka laamiga hore usoo qaad, tooskaad usoo qaad ee markaad balcad soo gaarto kala wareeg cagka mar meesha ka timid ku laaba saxa bartaasuu xuduudku ku eg yahay. Inta uu sadaaf inta wax kaasoo jira bale xamar war hal qofaa sawir kula soo garaa ugu badnaan ama qol aad u kiraysataad seexan. Waxa waaye marka in kabtanka halkaasuu cidda ku furay. Waxa waaye soo dhaweyntuna saasay u dhacday. Fiidiyowga hadduu kusoo gaaro sheer iyo laag dheh qaybta commentskan aragtidaada kusoo dhiibo jamaahiirtana u geey. Waxa waayen dagaaladii SNM-ta iyo Soomaalida gobollada waqooyi dhex maray ee qaatuma SSC raggii safka hor uga jiro ayaa dadka soo kiciyay, hala soo kacoy, hala soo kacoy, hala soo kacoy. Nimankii SNM weli oo waxay uga dhigantaa geed yooc la yiraahdo ku yaallo Garowe qarkeeda iyo Ingiriisku meel uu siisay sheegayeen. Ingiriisku waxaan u malaynaa halkaas waaye hadduu dad wax siinaana halkaas lagu tigi lahaa. Dadku oo waxuu siiyaa yiri inuu magangeliyo siiyo qofkii qaxooti waddankana uu ka xamaalo lagu xamaasho. Moogta ay dadka cadee waddamada Yurub joogo dad madoobo u shaqeeya rabaan oo mataqaanay ama baawurta u dhaqo ama guryaha u tirtiro ama guryaha u dhiso lagu xamaalay rabaan. Ingiriis dhul Soomaaliyeed ma lahayn, waxna ma bixiyo. Jamaadda SNM maalmahan waa is soo taraa, hanjabaadooda waa is soo tara. Anigu waxaan la yaabaa nin jabkii gaaray ku faana markaan arko, nin asoo jooga meeshii laga wadaayo wuxuu ku leeyahay wax xiraama ma jirto, jufan ka siina wax alla waxaan arko geedka iyo caayo gara waan soo xiraa ku leeyahay. Nin adoo joogaaba lagaa qaaday maad iska dhaaftid, maxaa keenaya dhib? In la isku dhaarto, in la isdilo, in la dhaawacmo, waxaasoo dhiba oo shuddaa Soomaaliya xaa gelinaayo, maxaa gelinaayo? Iska dhaafa dagaal faa'iido male nimayo, waxa aad ku keenaysiin male. Marka horena waa dilaynaa, marka dambena waa nala dilay. Anagu waxaan idinka diiwaan gelinoon, idinka dhigaysanoon, afkiina kasoo xigan intaasi ah. Waa nala laay, diyaaradaana na disha. Kadibna anaga haddana dilayno, kadibna haddana waa nala dilay, kadibna boodarku waa geedka yooca. Halkaasnina waa gaalkacyasaas lagu soo dhaweeyay idin soo afjara keligiis afkiisa iyo intuu soo abaabulo dhalinyaraheed. Qalaf! Maantana waa kaasaa dhulkii saas lagu soo dhaweynayo. Adduunkuna gadaal gadaalad u sii socotaa. Ma aragna dad idin socdo dhul idinka soo qaadaya ama dad idinka soo dilaya. Adinkii waxaad leedihiin waa soo dilaynaa dad. Hadhow marka shab lays dhaana haddana dhowr odayo si u qayilayaan tabcaan oo Cabdibilo kor xirxira iyo dhowr Cabdibilo la idinka soo qaada warbaahinta loo soo bandhiga. Waxaa ku haray taliyihii dhammaa ciidanka haddii la qabtay, udugii soo dhaarto daraawishta soo cay la soo qabtay, xuduudka lagaa saaray. Waxaan dadku markii hore nidaam la yiraahdo nidaam maamul ay wax iskula dhisteen, dadku isfahmi waayaan.
وأنا أسفهمان وحبي سكوتر صدى مركي ورا وحبال سكوتر صدى نيلا قصبي مجرد سيدي كوسو عطمر كيلا هركين واحد يرورني والبا واجي واحد سكوتر عيطت كوايا راين البحر ما رونا مجرنا بلا دالا كرتشتو ما حد يبغى كوها يا دين الأميشي سهجا جستو حداد أركتو قف دات كدبك غايليو أو ده هاي وسوق بنينا وكدر سنينا وجو سنينا وحبا ما هاي كاسو واحد أركيس الصومال ولا بنو قيب إلهي مو يعد كلا أبا هني إنه هنال نبت جليو أنا جا سكوف فلانة ده هيسو هي قيب كتب قيل نيسو أو حد أنا كتب قيل يا ياشو يهين ضد كضد كو أبو أرض كحون أمو أبو دجال كحون ما لب بدنك كجر تعال ما لب اسمع وقوي جمر كاتب هل قلع عرك اللي جي سوري أو ده هيسو ما لول بقى أنا جا سكر أو ضد كاسي دجال كاس أنا جي نجد رسين marka la isqabtan hadhu waxa aad arkaysaa warbaahinta marka dagaal soo baxay socdaad maqasho galabtii dagaalka meesha ku dhameeyay ku dambey marka aad raadiso waxa aad arkaysaa isla kuwi soo dhaaranayo dadkii deegaanka anaga maamulna dhahay oo dhaakee xirno baawr ku kor xir xiran oo la wareysan oo lilaa yaa taa darajada ee ciidanka ka tirsanay meelahan koofurtana waa ka jirta dad aan waxba ayagu u qabsoomin oo iska masaayo oo ayagu isgubo cawaan oo waxba haysan oo ba mustaqbalka in baranka noqdaan ku dhaw oo dadka ka daba qufuco yiraahdo waxa way saasan yeelayna oo isku dareyna yiraahdo oo dadana war u ahaayeen iska daba qorqoro qolal mugdi ku soo shar Soomaalida marka wax fiican nin walba gurigiisa inuu ka muuqdo nin walba meesha uu degan yahay oo lagu og yahay reebel waa la yaqaan muuqda meesha kala degan yihiin ama hooyo raata ama hoob badnaato waxa la rabaa marka aduu gurigaada inuu ka muuqato uu leeyahay waxbarasho uu leeyahay wax walba adeeg aasaasi ah uu leeyahay nidaam iyo kala dambeyn iyo booni canshuur iyo maamul بس انت غفر هاي سنة عطتك كدب أردا المدرية لو انت يرو فيديو كو لحي طبعا كسكينة هو كابتن أيوب قال كعيو صوري دل هيدين كو فلنات مجاري سين انت وليجين وليجين مجاري سين انت مجال انت سو غفو جوبت و انت سو نبضل او غف ساس ولوغو سو دوين ناي وليجين مجاري سين جد حيران مالا دماشا مالا كالنا مدحوين سو مالي مركو يمانا جدد كل حيران انت سنن ولو بها سو جار بس inta sadadada ka daba qaylno dhaa ku yilaabtan ku dumi budlaan soo qabanina budlaan maxay ta wa soo afjarayna budlaani kuli ha ka qosay budlaan ma degti kelu ya qeyn matid ha ka qosay ma sidii do kala dhaad ka noqotid oo tiraa war doorasho loo baahay Soomaali doorasho qofii cod waayay ka dhacday shaqaysta reer budlaano filada gar wani ki yimaada ma taqaanay Soomaalida aqoonsan dama iska dhaadido maxaa waa la dilaa iyo waa la soo qabanayo fiiri waxay aan ku yihiin inay qolo kala hawo casayaan dharka u dhaqaan qolana ay mucaaradaan ninka shaatiga loo dhaqay iyo ninka la caay waa ilmaadeer waa laba wada dhalatay maxay marka kana shaatiga u dhaqday kana ku caays waa aqlo xumo qofka saasa may markaad gurigiisa fiiriso caawo kuma marti karo caawo kale yaa dad soo hoyato kuma marti qaadi karo wax oo haayo qofayna jirin waa qofkaas marka anigu waxaan ba ogaadab dadka ugu xun inay ugu dhib badan yihiin anoo marka maxay jiraada Soomaalitiin wareeb kasta meel digiina lagu ogyahay hanada musla faraana laga qaado hadii go'aan hatta inta degmi isla degan hadii afar xaafad oo kala qaybsan faraha laga qaado nimba degmidaas soo gaam asoo nadaam waa hal degmaya oo afar xaafad ka kooban oo reer isla degiin haday jirto reer walba degmadaas xaafadu ka degan yahay hanadaam nadaam ka keen ha farq la isku dhigay ilaa 90 waa wax Soomaaliya la socon laada Soomaaliya dadada dantu waxay ku jirtaa ay wax ku helaan in ama qarax dhaco ama dad dinto ama abaaru dhacdo ama ool dhaco bas ay wax ku helaan si kale waxba kuma leh haday nabad tumaado waxba kuma leh haday dawladu tumaado waxba kuma leh haday Soomaaliya soo noolaatan waxba kuma leh maxay wax ku leeyihiin waxa la wixii qaab darraasi wax uga helaan islaayiga dhaxdooda wax iskaga helaan mida mid kale in adeerkiisa ama in gabar in adeerkiisa isbaaru dhigana waxay wadato ka qaadana dahab ku ka furana hadii ayu quraanta xataa waa soo habaysanaya bas intaas wax ku hela laakiin wuxuu ogyahay hadii dawladu timaado in aan mataqaanay jidkan la isku gali karin isbaaran la dhiga karin mataqaanay meel kale wax ay ka soo galeyno nool wuxuu tabacdo u cunay isla qofkaas intaas sameeyna marka intaas isla dadkiisu hadana ku hayaa meel kale intuu tago oo ama gobol kale tago ama degmo kale tago isbaaran ma dhiga karo dhibaato kale kama geysan karo isla meeshiisa bas oo dhibka ku haya haddii faal xumaatan ayuu faal xumeeyaa haddii wax lagu dilana isla in adeerkiisa uu dilaa haddii dumar loo kufsaday in adeertiisa loo kufsada haddii jidka isbaar lagana isla jidka ayuu marayeen waa bas
مالك كلا حتى أنت تقول وحبك كم صوها الله يكرم. هذه هذا يدين سلامي يعني.